waxa muddooyinkii ugu dambeeyey ba dood adag ay ka dhex taagan tahay siyaasiyiinta ka soo kala jeeda gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer. Dood iyo muranka siyaasiyiintan ayaa sal u ah magaalada noqonaysa magaalada madaxda labaad ee dalka Soomaaliland. Dadweynaha magaalada Burcay ayaa ku aaminsan in magaalada Burcay tahay magaalada madaxda labaad ee dalka, halka dadweynaha reer Boorma iyaguna ay aaminsan yihiin in magaalada Boorma ay tahay caasimadda labaad ee dalka Soomaaliland. Duqa degmada Boorma Saleebaan Xasan Xadi ayaa mar u dhowaan qudbadu ka jeedinaya xus loogu dabaaldegayay boqol sano guuradii ka soo wareegtay markii magaalada Boorma gumaystay Ingiriisku aqoonsaday inay noqoto degmo. Waxaana uu Maahir Saleebaan Xasan Xadi u sheegay in magaalada Boorma ay tahay caasimadda labaad ee dalka Soomaaliland. Maanta marka aynu ka hadlayno magaalada Boorma, waa caasimadii labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Wafdi kala duwan maaha mid qarsoon. Sidaas oo ay tahay, haddana maayirka magaalada Burco ayaa isaguna qaba in caasimadda labaad ee Soomaaliland ay tahay magaalada Burco. Dooda iyo muranka waxaa dhexda ka soo galay siyaasi Cabdillaahi Jawaan oo shalay warbaahinta magaalada Hargeysa mar uu la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay tahay caasimadda labaad ee dalku magaalada Burco, isagoona ku sababeeyey sida tan: caasimada labaad ilaa Ingiriis ilaa weligii waa Togdheer, waa Burco. Caasimaduna waa Hargeysa, labaadna waa Boorama, waanijo waa Burco. Boorama hadda intay saddexaad ciriiriyeyneyso oo leeyaanala maaragtay, markaa baasana looma eego qabiil iyo xaafad toone. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta waxa uu jawaabo waafiya uu ka bixiyey hadallada ka soo yeedhay siyaasi Cabdillaahi Jawaan. Su-aashaad weydiiseen, hadalkeedu beriyaan soo noqnoqday, magaalada Boorama iyo Burco ama Boorama iyo Soomaaliland iyo akhshaas riyahan sidii haweenkii lala guursanayey waxoogeed muddo inay asa badani ka muuqdo. Waxaalay aan dhageysanayey nin weyn oo Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland soo hogaaminayay oo Cabdillaahi Jawaan, wabriyaha sidii muraadun isaguna xagga Boorama nushii socays. Waxaan leenahay Cabdillaahi wuxuu ahaa oday weyn, kamaana filin hadallada ay xanafta iyo ka muuqato xiqdiga iyo xaasidnimadu. Wabriyahan aad mooddo inuu caadaystay wax walba wanaagsan oo Boorama laga sheego inuu ka xumaado. Runtii aad mooddo waxaan leenahay Cabdillaahi dib u fadhiiso. Hadalkaagana cid badan dareemi mayso. Waan runtii weyn waxa warkayaan kulay deeska waqti joogaadeed oo hadalladiisu aanay isku toosnayn oo wax weeyaan u baahan xanaano oo aan u baahnayn in xataa laga xanqaato. Cabdillaahi waxaan la yiraahdaa Awdal iyo intii maqashay codkiisa dareentay, Cabdillaahi xanaan idiiga baahan yahay, idigama waxba in laga xanqaato maanta uma baahna. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Cadoosh ayaa waxa uu la hadlay maayirka magaalada Burco. Muraad isaga beryahan iyo in badanba daawil cidiba may aqoone intan uu degmada horjoogaa ka yahay maayirka ka noqday Burco caasimada saddexaad. Waxa weeyaan ama magaalada saddexaad ee Soomaaliland uu ka yahay maayirka. Dee Burco waa magaalo weyn, waa magaalo xadaarada, waa magaalada saddexaad ee maanta kusoo xigta Boorama oo runtii dadanu walaalanahay oo xiriir badan naga dhexeeyo oo maayirka yahay weyn. Kulli wadadii muraad bay qaaday baa laydhaa, baa layidhi imigoo nin baa mar dhawdigu kaftamay oo lahaa wadadii muraad bay qaaday baa laydhahdaa imiga. Wixii xun odhan baa imiga xagga muraad sidii muraad baa laydhaa imiga. Muraad isagana intaasaan odhanayna. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga ee Star TV.